السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقاليد إيه كسو دبادة كنالك فاطمة هاس، ما شاء الله ما أنت فاطمة هاس محين وصو ديار السي إن وح بدنا وجي نقل السي ما أنت حواي تمها ما شاء الله تبارك الله قلب أن عادي هنا أسو دياري وتمها أتكهلي دونتي إن شاء الله فضلا بروبي ماسكان أذكهلي دونتي إن ماسكان وحنا قبنا حاكمت إيه لمبر كو تمه جلعيا لمبر لبو تمها وكو كلا ببحينا تمه كلا ببحسن وكا قاد تمها دو سكولي بكيهين إيه يعني إشيك تمه رف إيه كايهين وكلا ببحينا تمها تمه كلا ببحسن إيه تمه كون خنايان إيه تمه دانا إشيك اللي شو خروح بدنو أيك لان دكسنو خروح بدنو كون خنايان دو إلهي راه يجلع تمه دانو خنايان لالالي يالنا تمه دو يسوه الهلاع إن شاء الله إن ماسكان خير عادي ما أها فضلا كفاية إديس هذا جعش هاي قروح عادي يعني قياسي كرنا تيما هذا كأركيس هذا ماسكان مرستيد لبش شيء مهم ونك كومية حتى بور در مكسارة وحير وعادي خب سميسين كرتتو إن شاء الله ماسكان وحكا كومية موس موس كتيما هو جلعيا والله بحب موس تيما هذا جلع وكريقا وخروح بضن تيما تيما جلع إسكا ماسكا لو موسكا لو مرسدا وحكا لو هيسنا إنت كوكونات ملك إن كوكونات ميلجان إن في صومالي حالها وكسبرين بقنبة واي عانها أو قنبة واي إن عانا وحاو باهان تمرك كوب كانوا بوحو عانها قنبة إيه أو باهان تا إيو لابا حبو أو موس إيه ما شاء الله تبارك الله إيه هدا قدي ويل كان أصلا إن كوب كانوا كجر بسيو عانا إيه إن أصحابتو حالك يا بادد بدنو صومالي كانال كاكحيرنا جران أو دهان أمك صومالي جوبنا وحكا سيالينا إن دهان لغيابو Soomaali hadda joogtid anaka waa naga fiican tahay anakan asoo diyaarsan oo maalmo dukaanka yaala soo qaadanay laakiin aad hal xabbo qumbo oo fresh is soo qaado hadda oo qumbaha caanaha diyaarsan haysanin xabbada qumbaha soo qaadaysa waa hooleysa marka hooshid kadib waxa ku shubaysa isheeg in makiinadan oo qudaarta iyo wax lagu shiishito oo lagu shiito soo qaadaysa waa ku shubaysa marka ku shubtid koobkan oo buuxo iyo half oo biyo ah waa ku dareysa qumbihii hoolan een waxa xiraysa waa isku shiidaysa qumbihii iyo biyihii isku shiidaysa marka isku shiidid een waa miiraysa caana caadi ah ka soo baxa caana sidaas oo kale u cad ka soo baxayo een caan miira u qaadanaysa waa miiraysa ka koobkan uu gisu caana ka soo baxa insha Allah koobkan ka badan uma baahnid timaha deesaad u badan yihiin ma ogi laakiin timaha ee normal yihiin koobkan koobkan kugu filan xataa de badan yihiin kugu filan yahay koobkan caana ah marka ii sheeg in caanaha qumbaha saas ku heysata dad Soomaali joogtid waaye waa caana fresh ah saas ku heelisa qumbihii oo fresh ah hadduu xasuubineyna qalabkeena timahno jilcinay timahno kala bixbixinay dhalalka ka dhigay ma sha Allah softiga jilac ka dhigay ma sha Allah tabaarakallah aan ii sheeg smooth ka dhigay timaheena aan diyaarsaneyna la bahab moosno koobinyahay caanaha qumbaha ma ka maarintid insha Allah caanaha qumbaha caana caadi ku bedeli kara ma ya caanaha qumbaha ee aadid timaha qurxiyan dhalaalka yaa timaha xataa halween oo ka dhiga caanaha oo qumbaha maasha Allah qumbaha mar walba 3DC iyo fiican yihiin timaha maasha Allah tabaarakallah moska nu fiqo ya walaal leen qabow waana shaqo dheer ma galeysid tima qurux badan oo soo bixisa isbuucii hal mar marsanaysa hadduu ilaahay yiraahdo in sodan ishan daqiiqo tima hadduu ku heenaysa wixii ka dambeeyo waa iska dhaqaysa hadduu ilaahay yiraahdo caanahan oo jara jeeda ina arkay darbtiin arag baa ka dhalan hal koob ku jira bas hal kas koob jeeda umaleena waa lagu afjara waa hal koob oo caana ah waaye jidha halkaas koob oo caanaha qumbaha u baahan tahay caanaha qumbaha timaha si ugu fiican yahay hadda ogaal heena isbuuc kasta marsal heena timtaada liisha oo dhalaalaho
kala bax baxsan qurux badan timaha kaga dhigaya. Hadda waa soo shiidayna, waa isku soo noqonayna insha allah. Maasha allah, waana soo shiiday ee mooskii iyo caanihii qumbaha weelka ku shubanaynaa. Waw, caadi maaha, caadi maaha, timahaas si kastay u badan yihiin way ku deeqaan insha allah. Halkaas koob qumbaha kugu filan, qumbaha caanaha ahaa kugu filan. Malena isbuuci timahaaba hal mar marsan kartaa, isbuuci hal mar timahaada marsan kartaa. Timaha waa marinaysaa 35 daqiiqo kuhiyeynaysaa, kadib wax yaroo shampo isocod shambadaha ka badinin insha allah, shambada ka badinin timahaada gundishin camal hataa wuu noqonaa. Caanaha qumbaha gundishin wuu jilcin, caanaha qumbaha timaha way jilciyaan. Dadka asxaabta uma maleeyaan timaha jilaa iyo waxay ka dhigayaan timo kala babaxsan oo jilacsan oo timaha kaga dhiga. Gundishanna wuu kuu noqonayaa timihii ii sheeg. Maasha allah, doobishaanba inaad timaha ku dhaqato ma u baahanaysid qalabkan hadda isticmaashid maasha allah. Marka fadlan ka faa'iideyso. Maasha allah, maxaa kaloo idin dhahay, timahaada jilci, timo kala babaxsan ka dhig. Maasha allah, ii sheeg timo oo liisho oo dhalaalaya qurux badan ka dhig. Haddaa nagu cusubtahay subscribe dheh, saaxiibada hore nool jooga hadaataa suulka saar, iyo haddaa nagu cusubtahay intaba suulka saar. Share garee asxaabtaada, u share garee commentigiina waa muhiim. Halkaan waxaan uu mahadcelina asxaabta barnaamijkayga iyo kanaalkayga ku xiran Soomaaliweynta ah maasha allah tabaarakallah. Waxaan uu mahadcelina daawashada ayna daawanayaan, commentiga ay kasoo bixinayaan barnaamijka, suulka inoo saarayaan, iyo share gareynta inoo share gareynayaan. Waa ku mahadsantihiina leeyahay insha allah. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhahayso fii amaan allah.